dhawaan ayay ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray liiska golaha wasiirada xukuumadiisa. Inkastoo dadweynaha reer Soomaaliland ay mahadiyeen guud ahaanba wasiirada uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa magacaabista wasiiradaasi si weyn uga dhex muuqday siyaasiyiin da'yar oo ku cusub saaxadda wasiirnimo, kuwaasi oo loo dhiibay wasaaradaha ugu ballaadhan qaranka Soomaaliland. Haddaba aqoonyahan Yuusuf Maxamed Cabdi Raage oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn loo hadalhayo ee ka dhex muuqday liiska golaha wasiirada ayaa loo magacaabay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Aqoonyahankan oo inta badan looga makhraatikacay shaqsi u qalma xilkaasi loo igmaday, isla markaasina khibrad iyo aqoon ku filan u leh shaqadaasi, ayaa bulshadu si weyn ugu bogtay, gaar ahaanna waxay si weyn arrintaasi dhiirigelin ugu noqotay dhallinyarada Soomaaliland. Haddaba qaar ka mid ah haldoorka dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Togdheer oo Aerial TV la hadlay ayaa hambalyo u diray wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, iyagoo ku adkeeyey inuu noqdo mid tusaale u noqda dhallinyarada hankale, isla markaasina ku guuleysta wax ka qabashada marxaladaha adag ee sixir bararka ka jira dalka inuu hoos u dhigo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa, runtii waxaa kaloo jirta niman dhallinyaro ah ayaa xukuumadda kooban ee uu madaxweynahan la dhaariyey ka dhex magacaabay ka dhex muuqda. Nimanka dhallinyarada horta waxaan leeyahay dhallinyarada matashaan waxa weeye magaca iyo maamuuska dhallinyaranimo, hadba sidaad ugu shaqaysaan bad wax ugu jaraysaan xilka dambe ay dhallinyaru qabanayso. Ta kale waxaan si gaara ula hadlayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa wasiirka maaliyadda oo ah nin dhallinyaro runtii u soo dhabaradeegay qarankan iyo dalkan. Runtii xilliga uu qalin jabiyay tahay xilli fog oo runtii intaasoo dhan soo socday dariiqa u soo socday inuu halkaa yimaado. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dariiqa u fura dhallinyarada dariiq waxa weeye waddo wanaagsan u jeexa oo xilkiisa ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo. Isaguna waxa weeye waxaan rajaynaya inuu si fiican oo wanaagsan oo quruxdan uga soo baxo. In badan wasaaradda maaliyadda soo jeeday inankaa dhallinyarada waxaan leeyahay waxaa ku sugaysaa howl badan, waxaa ku sugaya sixir barar badan oo cirki gaadhay oo masaakiin iyo danyar fara badan dhib ku haya. Waxaa ku sugaysa hooyada ama aabaha ama waalidka toddobada caruura iyo shanta caruura inta u dhaxaysa leh ee ka shaqaysa xeryaha dowladda ee u shaqaysa maaliyadda gobolka Togdheer ama degmada bur oo kale ee qaadata 800 laana ama milyanka laana ee caruurteedu ay dhigtaan iskuullada malcaamadaha ee biilkeedu laga sugayo. Intaasu ku tusaale qaada baan leeyahay in sida ugu dhaqsaha badan waxaad qabanaysaa ha u ahaadaan inaad sixir bararka hoos uga dejiso. Insha allahu tacaala da dhinaca xun kama rajaynaye, waxaan u rajaynayaa inanka inuu dhinaca wanaagsan ee uu ilaahay ka yeela kii soo celiya halkii ay ahayd ku soo celiya lacagtu qiimahay lahayd danyartaa dhibaataysan ee xeryaha dowladda ka shaqeeya iyo kuwa suuqa ganacsiga ka shaqeeya miisaanka uu saaran yahayba insha allah kii ilaahay uu soo diray inuu ka yeela baan u rajaynayaa. Iyo xukuumadda xalaasha ah ee ummaddu dhan ka faxisay ee ummaddu dhan ay u qushucday oo soo dhisay, waa haddii aan ahay junti Saciid Saleebaan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo wasaaraddii ugu cuslayd uguna ballaadhnayd ee dalka u dhiibay dhallinyaro wiil teenage, isna waan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay wasaaraddii ugu cuslayd dalka ayaa lagu dhiibay oo aad nasiib u yeelatay oo kuu gartay madaxweynuhu. Madaxweynahana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan xusan ninka dhallinyarada ee la magacaabay loo magacaabay wasaaradda maaliyaddu. Waa nin aad iyo aad u firfircoon, waana nin dhallinyar, waa nin aan qabo inuu wax weyn ka bedeli doono muuqaalka guud ee wasaaraddu ay leedahay. Iyadoo aanan haru dhaliilayn oo aan leeyahay wasaaraddu marka horeba way dhisnayd, haddana waxaan qabaa inuu ninkaas uu keeni doono higsi cusub, uuna tusi doono ama wax cashar u dhigi doono kuwii hore ee aaminsanaa inaan dhallinyaradu waxba ku soo kordhin karin dalka, inuu cashar tusaale u noqdo u dhigi doono wax badanna uu ku soo kordhin doono. Runtii ka hor dhici mayno wasiirka nin dhallinyara, waxaan ogsoonahay ninka dhallinyarada inuu wax badan bedelayo, wax badanna wax badan ka qabanayo. Runtii waddankeena waxa aafiyay waa sixir barar runtii aad u baahsan. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala wasiirka inuu ka qaban doono, rajo weyn baan ku qabnaa maadaama runtii dhallinyaro yahay. Madaxweynaha magacaabayna ku ammaanay, waanu ku sharfan yahay. Waxaan u hambalyeynayaa xilkaas sidoo aan ugu qabtay. Waxaan madaxweynaha waxaan kaloo u hambalyeynayaa wasiirka maaliyadda mudane Yuusuf. Halkan aan isna uga hambalyeynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda maaliyadda. Runtii wasiirkaas aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa nin u qalma wasaaradda, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimona u leh wasaaraddan
horan oo gamid ah masuuliyiinta shaqaalaha wasaaradda aan waxaan oran karnaa madaxweynuhu aasiibay markuu magacaabay ninka dhalinyarada ah wasaaradda maaliyadda runtii waa nin karti leh waa niman ku kalsoonahay waa niman saaxiibnahay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiiradan dhalinyarada ah ayaan ugu hambalyeynayaa ilaahay xilkaa ku asturaban leeyahay gaar ahaan dhammaan wasiirada oo dhan wasiirka maaliyadda kuwa kale dhammaantood waan hambalyeynayaa محمد متان قبل أحمد موتو إيريال تي في مقالة برعو